xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin xabsiyada Soomaaliland. Maxamed Cumar Daariiq ayaa noo faahfaahinaya warkan. xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa warbixin dheer oo ku tacalluqda xaalka xabsiyada Soomaaliland iyo sida ay yihiin waqtigan soo saaray xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani Yunis Axmed Yunis oo warfidyeeka kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlay waqtigan sida uu yahay xaalka xabsiyada Soomaaliland iyo goobaha lagu xidho dadku. Waxaanu si gaara isu dultaagay ciriiriga waqtigan ka jira goobaha lagu xidho dadka, qaabka loola dhaqmo maxaabiista ku xidhan saldhigyada, iyo sidoo kale qaabka ay wajahaan cadaaladda maxaabiista ku xidhan jeelasha iyo xabsiyada dalku. Sidaan ognahay, xaaladda saldhigyada iyo jeelashu waa mid aan fiicnayn, oo xaaladda caafimaad ee saldhigyadu iyo jeelashu maaha mid fiican. Xaaladaha khatarka ay ku jirno maanta, weliba xilligan safmarka COVID-19, waxaan walaac weyn ka qabnaa xaaladaha saldhigyada jeelasha iyo maxaabiista ku xidhan. Marka warbixinteedu taasay dowladdu saaraysaa xoogga kaasay saaraysaa in xaaladooda xaalad ka bedelan, maanta ay ku nool yihiin xaalad ka bedelan, loola dhaqmo oo loo nidaamiyo oo loo qorsheeyo maxaabiista ku jira saldhigyada jeelasha. Saldhigyada aan xaaladooda ka dayrinayno iyo jeelasha waa 16 saldhig iyo jeel ba isugu jiraan oo dalka Soomaaliland. Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, saldhigga New Hargeysa Hargeysa, saldhigga Iftiin Hargeysa, Dolooda Hargeysa, Ibrahim Koodbuur Hargeysa, Maxamed Mooge Hargeysa, maxaan ku yidhaahdaayey saldhigga xaafadda Berbera Wadajir, saldhigga dhexe Berbera, xabsiga weyne Berbera, xabsiga Laascaanood, xabsiga Boorama weyn. Intaasoo xaaladoodu maa xaalad caadiya, waa xaalad aan inaba caadi ahayn. Waxaan xaaladoodu ay wanaagsan tahay bogaadinaynaa jeelka weyne Hargeysa iyo jeelka weyne magaalada Burco oo ah meelo nidaamsan oo qorsheysan oo nadaafadooduna fiican tahay. Habdhaqanka iyo ciidamada asluubta jooga jeelashuna way ka dhaqan fiican yihiin kuwa booliiska marka xaqiiqda laga hadlayo. Jeelka Gebile ee dumarka isna wuxuu u baahan yahay dibahabeyn ballaaran. Waxaan soo jeedinaa in sinaba aan loo aqbali karayn jeelka weyne Berbera oo la dhisay waqtigii isticmaalkii Ingiriiska ka hor uu yahay jeel weyn oo guuna oo aan dadka loogu talagalay dadka ku xidha aan islahayn. Dad tiro badan oo aan lagu talagelin baa ku xidhan oo xajmigeyn taalig ma qaadi karo. Xaaladda Berbera waa xaalad kulayla. Marka jeelka waxaan ku baaqaynaa in gebi ahaanba albaabada laisugu dhufto la xidho ama oon dadka lagu xidhan ama la dumiyo dib u cusboonaysiin iyo casriyan lagu sameeyo. Waxaan isaguna soo jeedaynaa in saldhigga dhexe magaalada Hargeysa isna uu yahay mid aan inaba caadi ahayn. Xaaladiisu xaalad khatar tahay, sanitation-kiisu aan fiicnayn, ciriiri badan jiro, dadka lagu hayaana ay yihiin dad tiradii dhaafay. Waxaan ognahay in booliisku ay dadka ku soo qabtaan waaran la'aan ay ku soo qabtaan, oo taasina ay carqalad tahay qofka sharcigu wuxuu sheegayaa, xeerku sheegayaa inaan qofka la qaban karin waaran la'aan. Qofka lama qaban karo, lama baari karo, sifo kale lama isticmaali karo hadduu ku jirin fal dambiyeed faraad ku jirin ama aanu garsoore uu xaq u leeyahay qabashadiisa waaran soo jarin. Marka taasina waxay ka hormaansaa dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Inta badanna ma dhacdo booliisku iyaga sharciga gacanta qaata oo inta badan tutub qofka u qabta oo u xidha oo dadka guryaha ugu daata. Taasina waxaan leenahay waa dhaqan aan fiicnayn oo dimuqraadiyadii dowladnaag aan sal u dhigin. Maxamed Cumar Daariiq, RTN, Hargeysa. Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.